gudoomiyaha gobolka shabeelle hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ballaaran oo lagu sameeyey gobolkaasi. Ibraahim Aadan Cali Najaax oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladaasi ay fuliyeen ciidamada kamaandooska Soomaaliya lagu sameeyey deegaanka Baladul Aamiin, Tararow, Macalinka, Buula Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Dhegle oo ka tirsan gobolka shabeelle hoose ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in nolosha lagu soo qabtay ilaa lix xubnood oo ka tirsan ololka Al-Shabaab iyo hubkooda sida hadalka uu dhigay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaas ku daray in ciidamada cagta Mariyan dhowr xarumood ay lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Howlgalkan ujeedkiisu ahaa burburinta meelaha ay ku dagaal dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa sameeyey ciidamada kamaandooska xoogga dalka Danab. Waxaa lagu burburiyey dhowr xarumood, sidoo kalena lagu qabtay lix xubnood, kuwa kalena ay ku raad joogaan ayuu gudoomiyuhu. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhankooda kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii weeraro khasaare geystay Al-Shabaab ka fulisay degmada Qooley ee deegaanka Sheecel Shiine ee gobolka Shabeelle Hoose. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Star TV.